kadib shir jiraayid oo maanta ay Muqdisho ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorkii ay wasaaradda diinta iyo arrimaha awqaafta dawladda Soomaaliya oo kaashanaysa xukuumadda Soomaaliya ay muddo kadib kula soo wareegtay maamulidda xajka iyo arrimaha umrada professor xildhibaan Cabdiraxmaan Haaji Eebe iyo sidoo kale dr xildhibaan Cabdixiis oo madasha kulanka warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay guul taariikhi ah ku tilmaameen in dawladda Soomaaliya ay si buuxda ula soo wareegtay maamulidda arimaha xajka iyo umrada kuwaas oo ay hore u maamuli jireen shirkada gaar ah waxana ay hoosta ka xariiqeen in dhammaan xujeeyda Soomaaliyeed ay arintan muhiim u tahay sidoo kale xildhibaanada oo hadalkooda sii wata ayaa ka digay in la musuqmaasuqo xujeeyda Soomaaliyeed sharaf ayay u noqonaysaa ummada Soomaaliyeed markii ugu horeysay taariikhda 17 sano bacda markii dawladdaanadii dhacay ay kollaapsi garowday ay noqoto markii ugu horeysay ay xukuumadda Soomaaliya ay gacanta barnaamijkaas ku soo qabato ayna meel mariso xajkaas oo isla markaana kormeerkeeda ay yeelato dawladda oo qof kasta oo xajinaayo oo soo kormeerto dawladda ay meeshu u joogo meeshu degan yahay meeshu wax ku cunayo meeshu ku bukoodo ama ku jirado isbitaalkiisa ka warheyntiisa iyo tawaafkiisa inay xukuumadda mataqaana gacanta ku qabato ilaaliso ay ogaato ay xamladka ku kontroosho oo mataqaana oversightka dawladdaas kale qofkii xajkaas xujeeyda aadayso arrimahooda ka hor imaada horu ilaahay u yiraa cadaabka meesha ugu xun baan gelinayaa waxaan rabaa laakiin inkastoo ay dhegaystay maqal iyo muuqaal barnaamijkan intii dhegaystay qofkii xajkaas barnaamijkiisa musuqmaasuqa ilaahay waxa uga baryayna inuu asaga iyo owlaadiisa ilaahay boobasaaso ilaahay boobasaaso gelina owlaadiisa asagaba ilaah baa gelina asagii owlaadiisa inuu ayagana musuqmaasuqo oo musuqmaasuqas laga dhex dareemo owlaadiisa iyo caruurtiisa ma rabna annaga xajka arrimihiisa in la musuqmaasuqo si ay dowladda ugu talagashay in lagu meel mariyaa rabnaa in uu la soo wareego barnaamijkii xajka iyo cumrada ee ahaa ee u khaaska ahaa Soomaaliya in ay xajka dadka u baxay ay baaragtay facility ugu sameeyso iyadoo uu ka dhameeyay riyadii ummada Soomaaliyeed ee ahayd inay mar arkaan xujeeyda Soomaaliya oo ajansiyaasha kala badan iyo airline-ta kala goonida ah ay u sameen yihiin waxaad halkaad kaga cadi tusaysaa in uu si toosa madaxweynuhu jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa ayagoo socda aysan marna raalli ka ahayn in musuqmaasuq lagu sameeyo xajka iyo arrimihiisa waxaan kaloo aan ku darayaa in aqalka sare ee baarlamaanka ee aqalka sare ee senatorka uu asagana soo jeediyay go'aankiisii ahaa in uu ku kabay xukuumadda iyo madaxweynaha oo ku kabay fikirkii ahaa in la qaybiyo arintan ku saabsan airline waa arin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u dhibtay waa arin ay muddo badan ay sugiyeen ummada Soomaaliyeed ee waan soo gudbiyeen fikradooda ay ahayd golaha senatorku in ay qaraar ka soo saareen in la qaybiyo oo ummada Soomaaliya ay u siman yihiin yar iyo weynba inay u tartamaan tartankaas lagu qaybinayo xujeeyada la qaadayo muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dawladda Soomaaliya waxa ay ku howlaneed ka hortagida dhibaatooyinka xujeeyada Soomaaliyeed ay kala kulmaan markii ay tagaan dalka Saudiiga waxana ay sheegtay wasaaraddu in arrimahaasi gabi ahaanba ay soo afjartay Cabdi Qani Bashiir Hussein Star TV Muqdisho